السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان خيارتا سو دوادا ومركله وبرنامج كله يكيستا تي في ومالين قميصة لبيتا وانكا بيشا جون لبدا كون شان إلا باتانكا برنامج كان المانتا إن شاء الله تعالى وحنكو إيجي دونا هذا القروح بدن أو كسو بحي مدحوينها دالكا مريكانكا أو كسابسان حقا دادكا سوغلوتيغا أما دربكا بودكا أما خوريبا وجوغي أو دالكان undocumented كوا madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in cabasho xoog leh ay kaga timi dadka beeraha iska leh dalkan Mareykanka iyo dadka hoteelada iska leh ee dalkan Mareykanka marka wuxuu sheegay in labadaas shaqaba ay u badan yihiin dad undocumented ah oo aan sharci ku lahayn dalka Mareykanka laakiin shaqaale fiican oo xilli dheer shaqeynayay ah madaxweynaha ayaa sida ogtihiinba ku jira xagga guriga gadista iyo real estate-ka iyo hoteelada oo hoteelo badan leh soo waa ogyahay waxa uu ka sheekaynayo ha yeeshee waxa uu sheegay inuu address gareyn doono markii ugu horeysay tabashada ay la yimaadeen hoteelada iyo beeraleyda dadka beeraha ka shaqeeya waxa ay sheegeen in boqolkiiba 42 dadka ka shaqeeya beeraha oo ama dalaga ha soo guraan ama beeraha shinnida ha ka shaqeeyaan malabka ha keenaan ama ha ka shaqeeyaan beeraha xoolaha lagu maalo caanaha ha soo maalaan dadkaas in boqolkiiba 42 ay yihiin dad aan sharci ku lahayn dalkan Mareykanka sidaas la mid ah dadka waxa la sheegay ku dhawaad boqolkiiba 50 hoteelada oo hotel industry-ga ka shaqeeya in iyana aysan sharci ku lahayn dalkan oo ay yihiin dad undocumented ah marka madaxweynaha isaga oo address gareynayo labadaas arrinba ayaa waxa uu sheegay in uu dhageysan doono tabashada iyo cabashada ay keeneen labadaas industry oo ku saabsan hoteelada iyo kala ah hoteelada iyo beeraleyda madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in dadka soo galootiga ah oo dambiyada galay oo dalalkoodii dambi ka soo galay ama iyaga inta dambi ka galay in ayaga la celin doono laakiin wuxuu qirtay markii ugu horeysay talaabooyinkan adag oo uu ka qaadayo ama maamulkiisa ay ka qaadayaan dadka soo galootiga ah in uu dhibaato ku tahay hoteelada iyo beeraleyda waxa sidaas si lamida uu sheegay ama lugta uu sii mariyay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Biden in uu xuduudihiisii ballaqnaa ay sababeen in dad fara badan oo dambiilayaal ah dalkan ay soo galaan ha soo galaanay wuxuu sidoo kale ku daray sababta ay hoteelada iyo beeraha ay u ugaarsanayeen in ay tahay isagoo og in ay tahay in dad dambiilayaal ah ay apply gareeyeen shaqooyinka noocaas ah laakiin wuxuu sheegay dadkan inay sharciba yeysan lahaane dad wanaagsan oo shaqaysanayo oo straight ah oo canshuur bixinayo in ay ka buuxaan marka anoo taas ka duulayo buu yiri madaxweynaha waxaan ka qaban doonaa talaabaan ka qaadi doonaa waxa kale oo uu sheegay madaxweynaha in uu rabo inuu digreeto ku soo saaro in cagta loo dhigo qabashada dadkaas beeraha ka shaqeeya iyo kuwa hoteelada ka shaqeeya dadka dambiga aan lahayn xooga in la saaro dadka dambiilayaasha ah ayuu sheegay madaxweynaha in uu xoojin doono policygaas waxa aad ogtihiin waagii hore oo uu bilaabay qabashada waxa la qaban jiray 1,000 qof maalinkii waxa hadda laga dhigay kadib markii iska kaashadeen haweeneyda xukunta Homeland Security-ga Kristi Noem iyo ninka odayga ah Tom Homan oo isaga xuduuda qaabilsan ayaa waxa ay ka dhigeen in la qabto dalka Mareykanka maalinkiiba 3,000 oo qof bay ka dhigeen so 3,000 oo qof hadii la dhaho waa la soo qabanaya every day maalin alla soo galiyo waxay noqonaysaa dad fara badan oo waxay yiraahdeen wanaagsana oo dambi aan gelin dambiga ay galeen kaliya ay ahayd inaysan sharci ku lahayn dalka Mareykanka oo undocumented ahaayeen laakiin iska shaqaysanayeen xilli dheer dadkaasna in lagu dardaro oo la soo qabto marka Tom Homan ayaa wuxuu sheegay in hadda so far dhowrkii bilood la soo dhaafay 200 oo kun oo qof ay ka tarxiileen dalkan Mareykanka 4 bilood la soo dhaafay waxa marka arrinkaas challenge gareeyay xilligii Biden waxa la yiri inta ka badan ba 4 bilood la tarxiili jiray waxa uu sheegay in xuduudii xiritaankii ay xireen dadkii ay qus ka gaareen inay Mareykanka iska soo dhiibaan marka Biden waxa uu xisaabsanayay bay yiraahdeen dadka xuduudda ka soo gudbaayay oo xuduudda inta ka qabtaan ay celinayeen ba numberka u badinayay laakiin anaga wuxuu yiri shaqo fiican baan haynaa dad fara badan baan tarxiileynaa laakiin hadeer waxaan u maleynayaa madaxweynaha markuu digreetada soo saaro which uu maanta sheegay inuu soo saari doono in ay break qaban doonaan
dadka 3,000 oo qof oo maalinkii ay qabanayeenna ay ka yaraan doonto intaas. Marka warkan waa war fiican dadka dembiga aan gelin ee soo galootiga ah oo is ilaaliyey oo iska shaqaysta oo is dhowra tarxiil uma yaalo sida hadda la sheegayo qabashadana ma soo gaari doonto insha Allah taala. Intaas ayaan rabay inaan ka dabageeyo. Don't forget to share the video. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.